dadka walaalaya arimaha cadaaladda ee Pakistan ayaa soo dhaweeyay in magacaabo Tahira Safdar waa gabadhii ugu horeysay ee xaakimka ugu sareeya ka noqota Pakistan. Haweeneydii ugu horeysay abid ee noqota madaxa cadaaladda ee maxkamadda sare ee dalkaasi Pakistan ayaa rag dhowr ah waxay ka hayeen xilalka sare ee hanaanka garsoorka, balse haween fara ku tiris ah ayaa haya xilal sarsare kooxaha ka shaqeeya arimaha bulshada. Waxay rajaynayaan inuu magacaabida Safdar ee maxkamadda sare ay noqonayso tallaabadii ugu horreysay ee wax loogu qabanayo farqiga jinsiga ee ka dhex jira hanaanka cadaaladda. Safdar ayaa sidoo kale waxay ahayd haweeneydii ugu horreysay ee xaakimka noqota maxkamadda sare, waxaana dhalay garsoore si weyn looga yaqaano magaalada Kuwait ee dalkaasi Pakistan. Ka shaqeynta hanaanka cadaaladda ee gobolka Balochistan ayay inta badan nolosheeda ku soo qaadatay. Waxay madax ka noqotay dhowrkiisa culculus oo uu ku jiray kiiska khiyaamada qaranka ee ka dhanka ahaa hogaamiyihii hore ee militariga Pervez Musharraf. Xilka madaxa cadaaladda ayaa Safdar waxay la wareegi doontaa bisha Oktoobar ee sanadka soo socda. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa sheegay in Pakistan ay u baahan tahay haween badan oo soo gala hanaanka garsoorka si ay wax uga qabtaan dhibaatooyinka soo gaara dumarka sida jirdilka, dilalka iyo weerarada la midka ah. Pakistan ayaa ah dalka kaliya ee Koonfurta Aasiya ee abid aanay haweeni madax ka noqonin maxkamadda sare. Habiiba Mataan Hoori, Telefishinka Caalamiga Star TV, magaalada Hargeysa.